بسم الله الرحمن الرحيم. أنا معي عبد العزيز ديريا اللي راح ذا وضيالك مجال ذا نكمل ذا هاي إلهي بقى مهاد إسكالة إلهي إنت إسكو كان كياني كل جي النواحة أن رمنا إنا قبل نواح وانا أكسن هدان إنت أسوق بحق سيدا ما تقعنا سفيرك وشاقي هرتب رب لهم أنه أنا ديجين مدعن وحالا الواحة ميشي يالا أنا مسؤولك marka anaga leenahayna marka koobaad hooyooyinka Soomaaliyeed da kasto jiraan ilaah khayr hasiyo waa dad aad iyo aad u fiican Soomaalina 30 sano hadda ugu dambeysay waxay ku nooleyd waa dumarka Soomaaliyeed waxnin ah oo Soomaaliyeed 99.99 oo booski 10% buuxshay kuma jiro kan message ka khutbeeyay gurigiisa warka bahay kan businesska jooga ilmihiisa warka bahay kan taraaga wada businesskiisa warka bahay none of them waxaan dhigi karnaa waa zero quality why hooyooyinka Soomaaliyeed hadda gudoomiyaha wuxuu neeyay halkaan aan ku invite gareey lama baahna in la invite gareeyo hooyooyinka because already what they are bleeding nafti ba haysata dhaqtarka iyaga geeya schoolka iyaga geeya ملك استيقا جي where is the fathers حقي fathers كجرا مركب محاقة بدها يهو يوينك سوماليات ونباتدو هاي ستو رقو ودي واي سوري عندك نباتدو جيسان نبتا ميشي تان دانا وحاوي المها سوماليات فيري يددك قحوتيك ها ودنك جوغ كل جان ما قحوتي ودنك كويم قدومي حسن ددك جاليات دا عربيات ومغالي جوكتا اوتي من سومالي ميكا يرتا ها وانا قبديه afrikaanka waa naga badan yihiin ma columbus kaliyeed ah ta hal ilmo soomaa 2008 ba ilmi ugu horeeyay waxa lagu dilay albany maasha la able wiinugu ugu horeeyay waxa la jiray jacfar baaldi jiray 2008 october baaldi dilay ama 2008 ma midki ugu dambeeyay oo soomaali kala tilay assassination keedu ah soomaali kala assassination keed maasha la yada ableyna lagu dilay oo 2008 2008 October bay ahayd hooyadii dhashayna way joogtaa ayadoo waliba noo sheegtay dadkay tuhumaysay inay ilmayeedii cunugeedii ay sarabka u sameeyeen way joogtaa magaalada joogtaa waa la kulanay waagaas ma garanayo inay idin ku jirto dadka xabsiyada tagay oo xabsiyada tagi jiray waayay hore anuu dadka xabsiyada tagi jiray baan ka mid ah Chillicothe Ohio Lebanon Ohio Mansfield Ohio baan badan tagay especially 2009 ila 2004 intii u dhaxaysay kadibna waagaas marka waxaan ku ficneen anigu inta tagay laba gabadhood baan arkay wax Soomaali oo gabar oo ku xiran laba kaliya arkay laakiin hadda alaad ba jirta Soomaaliya si la ii sheegay ba jirta 500 600 oo wiil oo Soomaaliya oo 35 ka yar ba xiran ba ahay kaliya ku xiran haye maxay ku maqayeen taas hadaan taa uga baa horta waa blame-ka marka walaalayaal hadaan doonayna inaan wax qabanno aabayaalka Soomaaliyeed oo ilmaha dhalay ha iska daayeen lacagtay ururinayaan ilmaha time gashan ha ogalaadeen nimanka Soomaaliyeed in ilmahooda time galiyaan maxaa lacagtii dhamaatay lacag lama hayo ilmana lama hayo marka aabayaalka Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed wax diiday lama hayo oo la yiri ilmaha ilama koorinaysay tir hooyo Soomaaliyeed tir ilmaha ilama haynaysid lama hayo everything aabi ba meesha ka maqan marka dadka ajnabiga oo wadanka nala yimid gudoomiye saddex daqan aan dhaafa maraba dadka qaxootiga oo wadanka nala yimid ilmahoodi ba aabi la jooga time bu gelinaya wuu la ciyaaraya banooni bu geynaya isagii ba wada not government fan in wax walba lagu safe garayn karo adiga jeebkaaga uma baahnid xitaa waqtigaaga wax ka sii ilmahaagi so the problem horta waa aabayaalka Soomaaliyeed mana lahan midkaani waa wadaad midkaani waa businessman midkaani waa education 99 they are equal nothing why isku mid waay wax dhan waa 99 taa haddaan ka baxo midda ku xigta waxay taa ilmaha markay ilmuhu adano booliska iyo detective-ka iyo waxaas inkastoo maadi xoogay idin ka sheekeeyay
عدي متقعنا وحاس أما أركتي أما دتك وحبارة لا كلنتي قفكو مركو كبح نورمال كا أو قالوا جروب كا أو دراغ سوسايتي كلو كدر مدي كومبليتلي سوسايتي كنورمال كا وكذا بع سو هذا عنك جروب كوجوجا وقف بين آذن لكن ما قف عادية لقد قارو يقعنا أو كودا أو أيكو هالان دراغس كا لو كلا الشرع كلو با با قبته او ان قوانين ايغا شرعي اي ليهي وها كميد هادير بسيفا او دغيستا ددكا سبيشالي علمها واوين اي او جوغان عونو قديل بو غليا وها لو ديبيا 100 دولار او دراغا 100 دولار كسو قد بالليه 10 دولار بالليه 90 كان سعودي هادو اي دي 9 كانو بانشمنت لو سمينه وا كابيتال بانشمنت وا ان لدلو هذا 89 وكان 9 بان لا غرب هل دولار اكاديمان شرعي غانغيغا ايا و هو يحي there is no negotiation no compromise وا اما قبا و هو لغو دري اما وا لغو دلايا because of tomorrow كان دروغ لو ديبايو لو ديبايو يا ربا انو سن شرعي جبن ودادا كسودو marka wa inu kana must 90 dollar ki guri aan ka soo qaadayaa no way lagu dilaa inta wiil la dilo dhan waxa loo dilay anuu mid accident ku dhintay ma sheegayo mid la dilay leey mid la rabay in la dilo la socday daroogo loo dhiibay ayaa lacagti ku dhuntay saasoona ku dhuntay daroogo loo dhiibay ayuu lacagti ku dhuntay lacagta ku dhuntay 10 dollar lagu yeesh 10 dollar u dhuntay cunuga dhan 10 dollar loo dilaa culma waana sharciiga oo gaangiga waa wax kale oo beeshiya lama jiro nothing inta skill ay culuga loo dilaa marka waxaan ugu idin dhihi lahaa horta ilmaha waxa loo dilaa waa sa sharciiga labaad oo gaangiga leeyeen oo ala jabin karin wuxuu yahay inaadan waxba sheegin completely ma sheegi kartid waa inaadan sheegi karin waxba hadaa wax sheegtid sababta uu cunugu wax u sheegay hadda xasan wuxuu noo sheegay I believe so waan garanayaa cunugii jir dhalay waaye cunugii la dhaawacay oo noolaa cunugu sheegay gudoomiye xasan markii la dilay sababta uu cunugu u sheegay kan waxa weeye kan nool oo og in ma taqaana oo wax og isaga laftigiisa maya 10 kala oo case hore ku jiray marka hadda ay sheegto anoo xabsi ku jira ba adiga ana banaanka jooga waxa sheegaa kuwa adigu aad ku jirto hore wa second option goro waxa weeye waa lagu dilaya laakin mid walba has a link previous cases ay ku jira so anaguna waa ku sheegayna or keep quiet marka my conclusion waxa weeye horta problem ku waa sidaas number 1 marka solution ka anuu aan haya waxa weeye aabayaalka Soomaaliyeed doorkooda ha qaateen anoo inaan community eedeeyo inaan masajid eedeeyo doesn't make sense meesha la degay wadankaan oo dhan qol walba fakhri bay ka bilowday iyo meel fakhri ah qol cirka lacagta kala timid ma jirto laakiin iyadoo fakhriga lagu nool yahay hadii family u jiri laa hadda we don't have a family problem kaan ma dhaceen waana maatsantihiin waa initialki waa markii koobaad shirki koobaad bay ila tahay kadib isu keenkaana isagoo waqtigu intaa ka fiican yahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh